muqdisho qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah bulshada ku nool caasimadda ayaa ku booriyay in hal meel lagu soo wada horjeesto kooxda nabadiidka al-shabaab kadib banaanbax ay ka dhigeen magaalada muqdisho madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay amniga dhaqaalaha iyo qorshayaasha 2020-ka baradka dibaddana waxaa ka mid a maraykanka ayaa duqeyn cirka ku dilay jarnaal qaasim suleymaani talihii guutada quds ee iiraan taasoo ka dhacday dalka ciraaq jimca wanaagsan mar kale anigoo cabduqaadir shacab ayaa idiin warramaya kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan bulshada ku nool caasimadda ayaa ku booriyey in hal meel looga soo wada horjeesto kooxda nabadiidka al-shabaab kadib banaanbax ay ka dhigeen magaalada muqdisho wariyahayga nuur saciid tahliil ayaa warkan inoo faahfaahinaya xarunta tababarka ciidanka booliiska soomaaliyeed ee jenaraal kaahiye ee degmada xamarjab ayaa maanta lagu qabtay dibadbax aad u weyn oo ay ka soo qayb galeen kumanaan dadweyne oo kala yimid magaalada muqdisho kuwaas oo muujinaya dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin falkii wuxuushnimada ahaa oo ay kooxda argagixisada al-shabaab ku xasuuqeen dad shacab oo waxba galabsan kuwaasi oo isticmaalaya waddada isku xirta gobollada banaadir iyo gobolka shabeellaha hoose waana isgooyska ugu muhiimsan ee magaalada muqdisho oo ah isgooyska ekiscotrlaf gooye qaraxaasi wuxuushnimada ahaa oo argagixisadu ay ku faantay ayaa lagu xasuuqay dad shacab oo waxba galabsan kuwaasi u badnaa arday soomaaliyeed u kala socotay dugsiyada waxbarasho iyo xarumaha jaamacadaha dibadbaxani waxaa dadweynaha soomaaliyeed kala qayb galay madaxda qaranka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho mudane cumar maxamuud maxamed cumar filisha marka laga tago iskuulka jenaraal kaahiye waxaay dadweynaha ku qulqulayeen waddooyin kala duwan ee caasimadda kuwaasoo ay ku muujinayeen dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin falaalka gurcayn oo ay argagixisada ku xasuuqayso shacabka soomaaliyeed qaar ka mid a dadka dibadbaxyaasha oo aan dareenkooda wax ka weydiiyey ayaa ii sheegay in shacabka reer muqdisho ay diyaar u yihiin la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada al-shabaab si ay ugu noolaadaan nabad iyo nolol magacay waa madani maxamed cismaan waxaan u arkaa annaga daanaa reer muqdisho dareenkeenu waa kacsan yahay ma ogolaana inuu qaraxa loo soo masaafuriyo muqdisho waa ka dagaalamaynaa dhammaanteen haweenkaas karaannahay waa dagaalamaynaa ma ogolin mana yeelayno mana yeeli doono muqdisho shacabkeena isaa loo gala ma yeelayno maxaa dembiga ay galeen maxaa galabsannay annaga inaan dagaalnaan diyaar una daana haweenka soomaaliyeed magacayga waxaa la yidhahdaa cilmi mukaraan guuleed waxaana guddoomiyey ku-xigeenka iskaashatada mootooyinka gobolka baraandir waxaan u nimid meeshaan inaan ka tacsiyeyno dhibaatadii ka dhacday ekiscontrol innaa lilaahi waa innaa ilaahi raajicuun intii dhimata allah u naxariisto inta dhaawacana ilaahay hoo boogadhayo midda kaleeta waxa weeye dadka meesha ku dhinta ama waa ugu horraynaa ama waa ugu badannahay marka insha allahu waalidiinta soomaaliyeed iyo hoyooyinka iyo aabbayaasha wixii wiilal iyo gabdho uga dhinta meesha waa ugu tacsiyeynaynaa waxaana leenahay mar labaad iyo mar saddexaad innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun allah u naxariisto magacaygu oo ah cabdiciise cali soo xasan oo ah guddoomiyaha guddiga iskaashatada mootooyinka bajaaj gobolka banaadir saad la socoteen waxaan u tacsiyeynaynaa dhibkii ka dhacay ekiscontrol afgooye dhibaatadii shacabka soomaaliyeed ka soo gaaray gaar ahaanna ummadda soomaaliyeed oo ardaydii iyo shacabkii iyo dadkii gaadileyda ahaayaan muxuu ahaay aan u tacsiyeynaa marka xigtana waxaana qaasatan u tacsiyeynaa dhallinyaradii soomaaliyeed oo bajaajleyda ahayd oo jaamiciintii aqoon-yahanada soomaaliyeed ka mid ahaa marka warmarna dhibkaas wuu dhacaa waa mid joogto ah dowladda soomaaliyed waxaan ka codsanaynaa dhallinyaradaas iyo hantidooda in wax laga qabto waa mar madaxda kala duwan oo goobta dadweynaha kula hadlay waxay tilmaameen in dowladda soomaaliya ay diyaar u tahay la dagaalanka iyo ciribtirka argagixisada al-shabaab si shacabkeeda ay ugu noolaato nabad iyo naxariis iyagoo maamulka gobolka banaadir cagafyada iyo baabuurtoodii jiidda hore ay jiraan ayay tusaale u noqonaysaa in maamulka gobolka banaadir ay ka go'an tahay in la wiiqo oo la ciribtiro 2020-ka cadowga arxalaawayaasha maanta waa maalin aan rabno inaan u muujinno cadowgeenna cududeenna iyo midnimadeenna waa maalin aan go'aansannay inaan u dhimanno dhulkeenna calankeenna iyo qarannimadeenna
sabarka waa laqaan, waa sabrayna. Intii naga dhimatayna waan ka sabrayna. Soomaaliya dhulkanka dhammaameyso caladeera asaa daalaya, xanuunkana asagu ku dabaynaya, asaga iyo inta la midka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo kulankani Baroodiiqda ka hadlay waxa uu tilmaamay in ciidanka amniga ay u baahan yihiin garabka shacabka Soomaaliyeed si loogu guuleysto la dagaalanka kooxaha xagjirka ah. Marka waxaan soo jeedinayaa ama ka codsanayaa in degmooyinka shacabka jooga, dadka booliska ee meesha jooga ee degmooyinka la yaqaano way ka dhuumanayaan, laakiin dadka kuma dhex dhuuman karaan, xaafadaha ma dhex geli karaan. Hadday ogyihiin dadku inay farta ku fiiqayaan, inaannu gacmaha isqabsanno oo aannu badbaadinno dalkeenna. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Duqa magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu dhankiisa tilmaamay in maamulkiisa uu xoojin doono barnaamijyada kala duwan iyo siyaasada adag oo lagu ciribtirayo argagixisada Al-Shabaab si magaalada Muqdisho ay ula mid noqoto magaalooyinka dhiggeeda ee hormaray. Waa inaan u midowno, waa inaan aragti mid ah ku wajahno. Intii koox koox laloo diri lahaa ee aan ku sugi lahay guryaheenna ilaa qaraxa gurigay noogu keenayaane, waa inaan annagu meesha ay joogaan ugu tagno haddii aan leedno. Dadka waxbartay, dadka hantida leh, waxaan rabaa inaan u sheego kan waxbartay inuu dadka u sheego cadowgiisa inuu Al-Shabaab yahay, inuusan ka baqan. Midka hantida haysta, hantidaada lacagaha baadda ahee looga qaadaya waa inuu iska diido, waayo ubadkooda ayaa lagu baabi'inayaa. Waxaad adiga og tahay maanta haddii laga qaado berrinta ubadkaaga in lagu baabi'inayo, in aad bixisaaho soo duqnimo maaha. Shacabka reer Muqdisho ayaa sidaan oo kale dhowr mar waxa ay u muujiyeen dareenkooda ku aadan sida ay wax u yihiin falalka gurcan oo ay argagixisada ku dhibaateynaysa shacabka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale tilmaameen ay diyaar u yihiin dagaalada dalka loogu xoreynayo argagixisada si ummadda Soomaaliyeed loo soo celiyo qaranimadeedii heybadii iyo caalamka ku lahayd bari samaadkii. Nuur Saciid Taliin, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed Jankaye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo looga hadlay amniga, dhaqaalaha iyo qorshayaasha 2020-ka. Wariyahayga Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa warkaan nooga soo diray magaalada Baydhabo. Shirkan oo qayb ka ahaa shirarka golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Khamiis walba ay ku yeeshaan xarunta aqalka madaxtooyada ku meelgaarka ee magaalada Baydhabo toddobaadkan, waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Shirka oo looga hadlay ajendiyaal dhowr oo ay ka mid ahaayeen dhaqaalaha, siyaasadda iyo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa sidoo kale warbixin looga dhageystay wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Ugu horeyn waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Isaaq Cali Subag, isagoona ka warbixiyay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab oo isku kaashanayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliska gaarka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale warbixin laga dhageystay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada, kalluumeysiga iyo khayraadka badda iyo wasiiro kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyagoona goobta ku soo bandhigay waxqabadkoodii toddobaadkii la soo dhaafay. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ugu warbixiyay safar dhowaan uu ku tagay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyo kulamo uu la soo qaatay madaxda qaranka. Shirka markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyanka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyay waxyaabihii looga hadlay shirka wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed mudane Ugaasa Sana Cabdi Maxamed. Waxyaabaha maanta shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la iskula soo qaaday waxaa ka mid ahaa warbixin guud ahaan laga dhageystay wasiirka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale warbixin guud oo laga dhageystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga, iyo warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Isaaq Cali Subag
oo warbixin guud ka dhiibay toddobaadyadii la soo dhaafay guud ahaan ba gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya xaaladooda amni guud ahaan sida ay tahay iyo wuxuu sheegay wasiirku in ciidamada kala duwan kuwa qaranka Soomaaliyeed kuwa Koonfur Galbeed iyo amni Soomaa isgarabsanaya ay toddobaadkii la soo dhaafay dabayaaqadiisii dagaal kula galeen deegaanka Goofgaduud Buuri oo qiyaastii u jirtay 30 kilometir degmada Baydhabo halkaasoo isku dayeen shabaabku inay dhibaato ku gaarsiiyaan dadka shacabka magaaladaas ku nool iyo inay soo weeraraan deegaankaas hoos yimaada degmada Baydhabo sida wasiirka uu sheegay waxaa halkaas lagu geystay dhibaato aad u fara badan iyadoo qiyaastii dhimashada shabaabka looga dilay deegaankaas dagaalka ay soo qaadeen ay gaarayso ilaa 30 qof iyo in ka badan dhaawacyaduna sida wararka lagu helay ay intaas ka sii badan yihiin sidoo kale wasiirka xigeenka wasaaradda dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abao Suufi oo warbixin guud ka dhiibay wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga waxyaabahii u qabsoomay muddadii sanadka ahayd gaar ahaan bilihii ugu dambeeyay October November iyo December halkaasoo wasiirku warbixin aad waxtar u ah wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga uu ka soo jeediyay isagoo sheegay in dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya gaar ahaan magaalada Baydhabo dhalinyarada ku nool ay u helay yihiin garbistaaga iyo la shaqeynta dowladnimada iyo horumarinta arrimaha dhalinyarada siraajeysa warbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa cambaareeyay weerarkii 28-kii sanadkii tagay 2019-ka kooxda argagixisada shabaab ay ku direen dad rayid ah wariyahayga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkay nooga soo diray magaalada Dhuusamareeb qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatadaasi loo geystay shacabka Soomaaliyeed iyadoona markii hore tacsi ay u direen sidoo kalena ay sheegeen in kooxaha arxan laawayaasha Al-Shabaab ay mar waliba caadeystaan xasuuqa shacabka Soomaaliyeed sidoo kalena ummadda Soomaaliyeed looga baahan yahay in ay ka hor yimaadaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga si looga baaqsado dhibaatada mar waliba ay ummadda Soomaaliyeed argagixisada u maleegayaan ku aadan dareenka qaraxa ee control of ee ka dhacay inaad ku muujisaan inaad hadashaan kaliya iyo inaad ku soo baxdaan waa inaad sameeyaan garab istaag aad garab istaagtaan ciidamada amniga la shaqeyn aad la shaqeeyaan ciidamada amniga waa inaad u istaagtaan dadka dhalinyarada ahna si gaar ah waxaan leeyahay waa inaad qaadataan hubka waa inaad iska dhicisaan cadawga waa inaad sheegtaan meel walba ay ku sugan yihiin iyo goob walba ay ku sugan yihiin runtii aad aan xunnahay hadaan nahay bulshada galmudug khaasatan dhalinyarada galmudug run ahaantii waxay ahayd xaalad aad u adag ahayd wax xun oo ka dhacay ama fal xun oo ka dhacay oo dadka Muqdisho wax cunaha ka soo gaarin qasaare aad weyn run ahaantii aad aan xunnahay ka Soomaaliyeed ama dadka reer Muqdisho ay ciidamada amniga iyo dowladooda ay kala qayb qaataan si amniga wadanka loo soo lahay hadaan nahay dadka reer Dhuusamareeb saraakiisha amniga iyo laamaha amniga waa la shaqeynaa sida annaka ula shaqeyno kale oo amniganaga aan xoojinay oo aan haddaan wax ama meel yaalla ama qof dhib ku wada deegaanka aan laamaha amniga ugu gudbino ayaga laftooduna inay saasoo kale ay ugu gudbiyaan hadday saasoo kale ugu gudbiyaana waxaan u malaynayaa inay qaraxyadu iyo dhibka iyo dadka finadooda deegaanka ku wada magaalada Muqdisho inay yaraanayso ka tacsiyeynaynaa horta haddaan nahay dadka gobollada dhexe dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed soo gaartay haddaan dowladanada la shaqeyno waxyaabaha nooma imaadeen marka waxaan dhihi lahaa dadku ha kaceen dowladooda ha la shaqeeyeen qaraxaanu meesha kama dhalan wuu socday marka intaasna shacab Soomaaliyeed buu dhex maray arrintaas marka waxaan leeyahay waa in laga kaco oo loo midoobo dalkan iyo dadkan sida loo badbaadi lahaa qof kasta oo Soomaaliya meesha uu joogaa mas-uuliyad ka saaran tahay oo ka istaago oo ka kaco oo waxqabadkiisa iyo xagga amniga uu ka shaqeeyo iyo horumarka dalka anigu intaasaan talo ku soo jeedi lahaa dhinaca kale bulshada ayaa waxa ay baaq iyo talaba u soo jeediyeen maleeshiyaadka la qabtay kuwaas oo mar waliba dhibaatada ka geysta gudaha Soomaaliya waxa ayna ugu baaqeen in ay ka soo haraan dadka falalkaasi ku dhiirigelinaya ayna isu soo dhiibaan dowladda Soomaaliya si loogu sameeyo cafis iyo dhaqan celin intaba waxaan leenahay soo dhiiba waxaa ku soo biirtay walaalihiina Soomaaliyeed oo kale waxa waay waxaan waalin qalday ka soo laabta wixii meeshaas ka dhacay waa ogeedeen qofka ay dilayaan qof muslima wax irtifaac ka soo galaya male maalinta u dhintay oo qof muslima walaalkiisa uu dilay asagana la dilana
aqro waxa u taala falka u geysay dibka u geysay marka walaalkeenu intaad joogto oo dawladdu is ku qaban ama aadan dhiman in aad dadkaada aad waxa aad dibka ku wada ka joojiso kuwaas fariintan u diray waxa weeye waxa aad dilaysaan waa hooyada waa walaasha waa walaalka waa aabaha inta is weydiidid maskaxiyan iyo maskaxaan iyo hadal ahaan iyo xigmad ahaanba inta is weydiidid maxaad heshaa hadaad ummaddaadii dhammaysay waxaan ugula dardaarmaa inay ka soo noqdaan barnaamijkaas iyo dadka ay laynayaan wax alle waxa ay rabaan wadahadal iyo horumar iyo degganaan ay ku raadiyaan ugu baaqayaa oo aad mahadsantihin dadkii waxyeeladu ka soo gaartay falkii ka dhacay ex control afgooye ee magaalada muqdisho ayaa dowladda soomaaliya waxa ay u fidisay gurmad deg deg ah iyadoona sidoo kale magaalada muqdisho looga sameeyey xarumo dadkaasi lagu caawiyo sidoo kalena dhaawacyada daran loo qaaday dalka dibaddiisa si loogu soo dabiibo shacabka soomaaliyeed ayaana waxa ay u direen eheladii dadkii dhintay ay ka baxeen tacsi tiiraanyi leh iyadoona murugada ay la qaybsanayaan maxamed cabdi maxamed warbaahinta qaranka dhuusamareeb sidoo kale bulshada ku nool magaalada cadaado ayaa cambaariyey weerarkii kooxda nabadiidka al-shabaab ay ku laayeen dad rayd ah 28-kii bisha December ee sanadkii tagay 2019 kaasoo ay dad rayd ay ku gumaadeen wariyahayga cabdi xasan rooble ayuwe ayaa warkaa inooga soo diray magaalada cadaado 28-kii bisha December ee sanadka hadda dhammaaday 2019 ayay ahayd markii ururka al-shabaab ay qarax la beegsadeen dadweyne soomaaliyeed oo marayay waddada ex control afgooye halkaas oo ay ku xasuuqeen in ku dhow 200 oo shacab soomaaliyeed ah haddaba dadweynaha ku nool magaalada cadaado oo aan maanta mikrofoonka la dhex qaaday ayaa dareen murugale ka muujiyey qaraxaasi khasaaraha ba'an geystay iyagoona cambaareeyey ururka al-shabaab dadweynaha ayaa ku baaqay in hal meel looga soo wada jeesto kooxaha dhibaatada u geysta bulshada soomaaliyeed islamarkaasna ay dadweynuhu dhanka amniga kala shaqeeyaan dowladda waxaana hadalladii dadweynaha ka mid ahaa waxaan dhihi karnaa dadka qaraxyadaas iyo dhibaatadaas samaynaya waa dad maxaa la yidhaahdaa ummadda soomaaliyeed xasuuqaya ilaahay wuxuu leeyahay in allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim dadku waxaa la rabaa inay isbeddel la yimaadaan kana dhabeeyaan laakiin hadday gacmaha isa saartaan waxaan dhici doonta in xasuuqu sii socdo shacabka soomaaliyeedna waxaan leeyahay haloo istaago dowladdana hala garab istaago hana la iska kaashado in dhibaatooyinkaas iyo laga hortago waa wax runtii aan wax la fiirsan kara ahayn anagu marka waxaan soo jeedinaynaa in arrintaas oo kale dowladda soomaaliya dalka iyadaa mas-uul ka ah dadkana iyadaa mas-uul ka ah dadkuna waa dad muslimiina in dadka ay sharaftooda iyo noloshooda ay difaacdo oo maaragtay ay arrintaas u dadaasho waxaan rabaa in dadku iskaashadaan qof walba guriba guri ayuu ku dhegan yahay waa la soog yahay amnigana waxaa la ogyahay in dowladdu keligeed sugi karin in bulshada iyo dowladdu ay midoobaan aan qabaa marka waxaan leeyahay waa in la helaa isku duubni waxaan leenahay marka ummadda soomaaliyeed masiibada intaan la eg oo maalin kasta kusoo kordhaysaay waa aad iyo aad ay u dhib badan tahay in hadda wuxuu maraya qaraxii uu 100 ka bilowdo dhimashadiisu waxaana weye waa xadiga lasoo diyaarinayo oo lagu dhex diyaarinaya dadka soomaaliyeed dhexdooda qaraxa awoodda la eg waxaan leenahay ummadda soomaaliyeed hadday ka fakaraan dhibaatada taagan oo ay dhexdooda ka socota way ka badbaadi lahaan laakiin dadna wuu qarinayaa dadna wuu sheegayaa qaraxa waa sii soconaya marka waxaan leenahay marka ummadda soomaaliyeed oo hadda horumarka loo diidan yahay oo dadkii waddooyinka u dhisay oo injineeradaha lagu xasuuqay waxaan leenahay dowladda turkigana waa uga taxsiyana walaalaha runtii oo soo gurmatay dadkan soomaaliyeedna waxaan leenahay runtii ha laga hortago haan loo daala si looga hortegi lahaa wacyigelin baahsanna dadka hala siiyo in qof kasta ahiba uu meesha uu joogo amniga ka sugo cabdi xasan awowe warbaahinta qaranka cadaado shacabka ku nool magaalada gurceelna waxay cambaareeyeen weerarkii wuxuushnimada ahaa ee kooxda al-shabaab ay ku xasuuqeen dad rayd oo gaaraya ilaa iyo 100 qof kaasoo ka dhacay sanadkii tagay magaalada muqdisho wareegga bashiir cabdi xiiri ee warbixinta inooga soo diray magaalada gurceel 28-kii December maalin sabti ah waxa uu qarax ka dhacay isgoyska ex control afgooye ee magaalada muqdisho waxaana qaraxaasi waxyeelo ka soo gaartay shacabka soomaaliyeed oo ku sugnaa bar control ciidamada ammaanka dowladda federaalka soomaaliya ay ka sugayeen amniga magaalada muqdisho mas-uuliyadda qaraxaasi shacabka soomaaliyeed ay ku nafwaayeen sidoo kalena dhaawac xooggan uu ka soo gaaray shacabka ayaa waxaa sheegtay ururka naflacaariga ah ee maleeshiyaadka ururka al-shabaab shacabka ku dhaqan degmada gurceel ee gobolka galgaduud ayaa telefishinka qaranka waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday
وحين الشعب كهل كاسي كسو بندقين راه كو آدن درين كا اي كقبان قرحاسي لابن كتعسينينا إلهي وحان لينا قود انت إلهي عافي إلهي هون حريص جنة فدوس إلهي هجيو وعويان داوع إلهي هبو قرد ايو آدن كنان تان وحن نحي دو ماشي سكاد عاي ضد مانا قبا باي وعد بسوال الله بطي ومدى الصوماليات مرد بحوه ايو نغطي دبنا ايو نغطي آدن وحن نحي فعن لينا مدى الصوماليات في جبنا هذا تحدر بدن هلا السمايو قفر بس تشي هالسمايو نبكن سوسو كسور مرة وكسوال عوين على غشق ايو waxaa xanuun kala qaybsaneena walaalihii Soomaaliyeed ee kula dhacday masiibada qaran X control af gooye ee arxan laawayaasha ku laayeen waxaan leenahay in Ilaahay wa inay la raajicun walaalay xanuunka in la qaybsaneena maadaama dadkii ugu badnaa ee meesha ku waxyeeloobay ay ahaayeen arday ee Ilaahay jannadii firdaws intii dhimatay hageeyo inta nool oo dhibaatada la il daran Ilaahay caafimaad qeyr qab ha siiyo anagana waa in la qaybsaneena bismillaahir rahmaanir rahiim waxa weeye ardayda iyo dhalinyarta ku dhaqan digmada Guraceel waxa ay aad uga tiiraan yoonayaan kana xun yihiin qaraxii 28 December ee sanadkii tagay ka dhacay magaalada Muqdisho X control afgooye waliba inagu hadda aynu nahay ardayda jaamacadaha saameyn bay nagu leedahay oo arday fara badan oo jaamacada dhigta ayaa ku dhamaaday waliba jaamacadda Banaadir waa u tacsiyeynaynaa si khaas ah inna lillahi wa inna ilayhi raajicun baa leenahay intaa kadib marka wuxuu leeyahay naftan anigu koriya nacab iyo horseedo nabar iigu filan daran naxariis in lay falo oo aan maalmo neecaw iyo hela naruuraba qoom necab ayaa jira waa de qolada yaryarka dhowr baa naf weydiyo waxaa jira dhibano nool duul ku naaxa weeyaan nacas baa dalkiisii u nugleeya cadowgoona ka dhiga dadkiise nal maxaa ka damay reer naxdintii dhibaatada hore yoola noola waxa macquula qarxiyadii hore daday saameeyeen qarxan inaynuu saameeyo inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun waxaan halkan tacsiweyn oo ballaaran ugu direynaa walaalaheen maandhowid ay ku soo gaaray dhibaatada aad firsaxun ay ku soo gaartay X control of gooye waxa waaye waxaan aad iyo aad uga tiiraayeen sanad dhibaatada ku dhacday dadka muslimiinta ay walaalaheen gaar ahaan waxay u badnaayeen arday jaamacadeed oo waxbaratay arday iskuulaad barata haddii himiladu xaggeyga xanshadu eber soo istaagtay waxaan ahay ruux ku xeertay waxaan ahay ruux ku xeertay xabaashiyo iilka heegan waxaan ahay ruux xamaasad markii waxaan ahay ruux xamaasad markay xibnihiisa qaado dibnaa xiran iyo afkayga anoon ku cad goosan xoogga dareenka xasuusta ooya allow xamaray ku xaafid allow xamaray ku xooji allow xamaray xaslooni allow xamaray hujuumka horkii xolataa garaysa dushaada ka qaad xafaarka waxaan duceynayaa magaalada Muqdisho oo runtii ah magaalo Soomaaliyeed gudoomiyaha degmada Guraceel Cabdullaahi Maxamed Barre Benta ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay iska kaashadaan la dagaalanka maleeshiyaadka naflacaariga ururka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya shacabka Soomaaliyeed maalin walbana hal doorka ka dila gudoomiye Benta ayaa sidoo kale waxa uu ka tacsiyeeyay dhibaatadii soo gaartay shacabka Soomaaliyeed ee qaraxaasi lagu la beegsaday bar control ee ciidamada amaanku dawladda Soomaaliya ay ku sugnayeen wuxuushnimo ah oo fal argagixisa ah waxaan aad tacsid tiraayaal u dirayaa dadkii ku geeriyooday heladoodii iyo dadkii ku dhaawacmay intaba waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun ilaahay ha u naxariisto jannatul firdaws ilaahay ka waraabiyo intii ku dhimatay intii dhaawacantana ilaahay ha u boogadhay ayaan leeyahay bacda tacsiya waxaan rabaa halkan in aan kala hadlo dadka walaalaha ah oo Soomaaliyeed meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogaan iyo dadka maanta banaanbaxyada ka wada magaalada Muqdisho horta waxaan soo dhaweynaynaa dadka baroordiiqda iyo banaanbaxyada ka wada magaalada Muqdisho oo danqashadoodii ay inta la'eg kaatay iyo tabartoodii laakiin waxaan u malaynayaa in aan maalin walba baroortiiq iyo banaanbax uusan waxba nagu soo kordhinayn waxaan ognahay qoladan nabadiidka ah oo runtii daciifiinta ah oo waqtigoodu aad u idlaaday ummadda Soomaaliyeedna maalin walba hal gaari iyo hal qof ku gumaadaya boqolaal qof oo dadweyne ah shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsan ee ardadii dalka wuxuu soo baran lahayd iyo dadkii dadka wuxuu tiri lahay oon dhahooda maalin kasta gumaadaya aniga waxaan u malaynayaa inaysan baroordiiq iyo banaanbaxaysan waxba kasoo kordhinayn waxaan qabaa dowladda Soomaaliya ayadaa dalka xukunta
ayadaana dowlad ka ah qoladaana runtii haddii dagaal laga midaysan yahay oo maamul goboleedyada iyo dowladdu si dhaba ay u wada qaataan go'aan midana laga qaato inaysan laba maalmood gudahood inaysan waddan ku sii jiri karin aniga aaminsan. Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Gurceel. Halkaan nagala socota waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed markaan akhbaaraadka dibadda. Dowladda Mareykanka ayaa duqeyn cirka ku dishay jarnaal Qaasim Suleymaani, taliyihii Qudus ee Iiraan, kaasoo ka dhacay dalka Ciraaq. Dowladda Mareykanka ayaa xaqiijisay in duqeyn dhanka cirka ay ku dishay jarnaal Qaasim Suleymaani oo ahaa madaxii guutada ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Qudus. Wasaaradda Gaashaandhigga Mareykanka ayaa sheegtay in Qaasim Suleymaani ay ku dileen duqeyn dhanka cirka oo ka dhacay meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Telefishinka dowladda Ciraaq ayaa sidoo kale baahiyay in jarnaal Qaasim Suleymaani uu ka mid ahaa dhowr qof oo lagu dilay duqeyn dhanka cirka ah. Sidoo kale sargaal ka tirsan Mareykanka ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay inay fuliyeen duqeynta laguna bartilmaameedsaday kooxda taabacsan Iiraan. Waxaa la soo sheegay inay ku dhinteen ilaa iyo 7 qof oo ka mid ahaa jarnaal Qaasim Suleymaani. Warkii aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna maanta waa naga intaas. Waadnu ku mahadsantay la socoshada wararka iyaga tan iyo kulanti dambe. Waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.